بنتا يو هو هذا لسكوشو بيا للي سمال لام بن صافترين وحنا بينين كرا شعب كتمريد سمال لام السودان مانتا شركن وحنا وقبرني ادانو هاي جود دي قبر غابضا مالين تقرن اسدي دي تبان كمي انا ومضى وشاغنو سدي دي تبان كمي وي مانتا حفلة دي وينيت كارد سنت هاي تبان مع المود انا يسو ديار جروبان oo sida ugu weyn ee ugu wacan ee ugu quruxda badan ee dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ay u diyaar garoobaan maalinta waxa ka horeeya 10 cishaa ay naga xiga 10 ka maalmood waxaan u baahanahay inaynu diyaar garowga iyo dabaaldega iyo dhoolo tuska iyo quruxda iyo cududeena taageero inaynu muujino inaan loo kala harin إلى ما أنت سديت يا تبانك مي إذا بلدي قبضن بيا ودعي دهنا وأه ما أنت قرق سد الله سعطان سد حياة سد نجورة نمرنا ما أنت وسد نجورة دي سد حياة صدناد يا قرن كنت مريد السمال لأنه وشري وحلا سعطان إن و إن تاب قرن كين وهرمر يو دسمة يو ددال وكشري maantana waa 18kii May ee 3-daad aynu joogno waxa ay imka dhali dadkeenu u badan yahay dhalinyaro 18kii May intii ka dambeeyay 2019kii intii ka dambeeyay dhashay maalin dhaweyd mikrofoon baa suuqa lala maray dhalinyarada waxa la weydiinay ma soo gaadhin Hargeysa dunsan 700% waxay dhahayaan maya waxaanu soo gaadhnay Hargeysa qurux badan oo dhisan oo dhalaalaysa subax ilaahay loogu mahadnaqo ma dadka waaweynina waxay soo gaadheen iyadoo soo noqday maalmaha qiyaamiga baa dhacay oo guri aanu taagnayn oo masaajid taagnayn oo geed taagnayn oo akhdar waliyaas labaabiyay sidaa awadeed waxba aynu dhisanay waxba aynu dhismay wanaag baa aynu qabsoomay waxa inoo hadhayna midnimo iyo wanaag iyo horumar baynu ku hiigsan doonaa hadii ala ka dhigo waxa fariintayadu tahay anagoo isu dhan inaa sanadkan ka dhigtaan sanadkii ay ugu ballaadhnayd ee ay ugu xoog badnayd in dadweynu cududooda muujiyo oo sidaa maayar ku sheegay ay noqoto wax umadu leedahay 18kii qofka Soomaaliland jecelina oo qalbiga ka farxo ka jamhuuriyadda Soomaaliland naceebina uu qalbiga ka naxo taynu u baahanahay waa taa waxaynu doonaynaa inaynu beenino maalin dhaweed waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya wuxuu yidhi waxaanu beeninaynaa oo soo afjaraynaa buu yidhi beentii 3-daad sanadood reer Soomaaliland isku akhriyay ayaanu beeninaynaa buu yidhi innaguna waxaynu beeninaynaa beenta iyo huwada la isku shubay leeyahay Soomaaliland bin soo afjaraynaa waxaana beenin kara شعب كتمريد السمال لانه السودان دولة حسبية أمد أمد با وحبين يسوى حنا قبس تو حيدنا هرم مرس سيدا ودد لما انتين صحافة دقيبو انك قادتو انا قوا مسؤول كيس صحافة دوغو مسؤول ها غرنكا قفو اللي بهال كيس مسؤوليات هسكا سارو وانا قي قروح الدل كدد كهو بندقو قرب تشو جينا الدل كتشعل السوهي لوبية وحو انا كسانو قدبية مقال في عانو قدبية قروح الدل كهو قدبية dhagtoodii qalbigooda ka farxiya dadka reer Soomaaliland ee gudaha jooga ee kalena mid walba halkaaga rag iyo dumar iyo caruur iyo ciroole arday dhinac kastaba ha laga dhigo maanta maalin ashqaraar ah waxaan u mahadnaqayaa fanaaniinta halkan naga heesaha qarannimada inoo soo bandhigayay iyo abwaanadii soo diyaariyay waan filayaa sanadkan inay wacdaro waaweyn dhigi doonaan hadii la ka dhigo insha Allahu ta'ala السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.